سو دبعد رير معنى إيه شمال والبو الدنيا ده أك جوكتا ناخد فرحي هذا ولا قصة جفا ما أنت هل نريك قربة أور وعلى سوا جفا أنا غير ضد بدن على جفا دونا إس دياري جفا تان كان ما أنت وديار جروبة إيه وحى إديش يق دونا هذا كهر أرن يقول علي هل إيه نريك يقف بيك إمالي التاريخ أنا أصيغنا كالد أحمرتي لسو عفيدي دي يوغا بلو إلا إدمات بإذن الله سحب تقالي آه ونقو حيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني دي سلامي دما صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة جنال كينا فرحية تبكى الجنل قام فرن يتسافي أي قلبي إذن جعل سحب تقاليقو ينوغو حيران أصحابي آدي آد أيا أمه تمتين سيدا قروح تبادن ونوغو حيران تينو نو دير جلسين مرو لبنا قرب كينا أو تاغتين كمدالا ينا إذن هو وما تمتين سحب تقاليقا أو قروح تبادن فضلا هدي عنو عصب تهاي سو دباو أو سبسكرابي نو دي هادا هورن نو لجوك تن لك إيا شير إيا كومنتي لك تنو سارة مهم أي إنو تهاي إن آت لك تنو سارتان أسحب قريقة وقروح ذا بضل سود بعد قصر قف كربو إيه قراحو إيه كلي حنو ما تنتهى سود بعد قصر كدقابة كلي كحنو نامي حنو إنت سود بعد كم تجي آخرنا لوف إنا صار حتى وأبو دبي ساو قصر لا يلا شيء كذا هرت بركة دبي حكي مشي كذا إذا بركة دقيستي إيه قيم قيم عن قصر قري أيضا أوركا رتيجا حشا وحنا وإيشك شيء جيسي لكن سناك حرفان عمل كرك مسك ساري لو أنا جا شبه على ده هوسك سوجي ده هرت أصحابي جيلي وادي كنت عشان على ده صح لكن ستولة ده تبكل جيلي نن بتجنو لو قلي يا دكن هاد إريلي نقدين أريلي إريلي ما أريلي أري إرين إي إري أنت بوالها هذا سأتقانا أري إري إي إرين أنت بوالها إذا ee idaaley inta baal aha intaas loo leey joog jirta taba kale ma fahantiin looda hadii wax leeyo baydiyo kale wallahi waa qana sac dibiga qaalinta weesha ya kalibo sac markoo weyn yahay weesh yarista markay korta qaalina laha dibiga iyo weel waxa saaba saas u kasa laakiin si geelay geel safar oo meesha maraayo iyo waxaas ina aragna ma ahane جيل نغير كيغا ما دقانينين لغا يابي أبو بيال كيغا أسل كود إني دقان جرين أنا جيل نما دقانينين محالة دهاي ملك جيل نما كسوة جيدنو مركا لياب مركا قار مركا شاكوين أو محالة لها دانكا أقدر أنت أنا جيل وايدي شاكا أنو يريس إيه طبقا مركا كتاقاي بيدا باقا تاقناي بيدا باها داتاقاي مغالة دلي وحير أزو جوقناي حمراء إماذي عمر لي كو إلك دعصدي كو معيسيبتي كو لحدن سنة جرسدي اللهم صل على محمد انت نقول سو إكاذي ميل ما انت كدير او او بحي ميل هان ديارة دلور راعة ديس كده باديم اموك ده ميل ما انت كدير او بحي ملاحا حد السنة كان محاسده هاي فرحيو إسحوري قبالة دلك شبالة دحك بلاو إلا إيهيران maxaku dhahay galgaduud adduunka dhan cagta soo mari aan sidahay xitaa waxaan jecelahay dhul inaan maro dhulkii amni ma aha ogtiin oo maleena diyaarad leen ugu baxa baladbeena diyaarada ku geenayso meel hibloo diyaar baadiya waxaan sidahay horta soo kala baro ko waxaan dhahay jiciba u bixiisay arag anaga meen ugu qabiiltaa jicib anaga leen oo baxnaayay kan war jicib xamar xitaa waa lagu gadaa igu caso xamar lagu gadaa ko ee Soomaaliland waa tagay Soomaaliland ee maxaa ku dhaa baadiyaheeda ma tagin wili laakiin magaalooyin aan tagay magaalada Hargeysa ee Gibiley ee maxaa ku dhaa Burma ee maxaa ku dhaa Berbera waxaa ku dhaa Burco meelahaas dhan waa tagay magaalo lay ka tagay laakiin se hadda xitaa Soomaaliland markaa tagay miigeeda aan soo bareegi laa xitaa kisto ilbaxa soo noqon lahay ee dadka reer baadi waxa loo yaqaan dadka wax bu garaneen anoo kale tahay reer baadi la sababta hadda maanta waxa kale garaneen reer baadi ahay qofka reer baadiyaha ah waa qofka ugu ilbaxsan adduunka ilaahay xikmad ayaa ku duugan waxyaabo badan ayaa ka baraneysa ee sheekooyin badan oo hadda baadiyaha oo
aad u xiiseeyay oo la soo wadaagaa jiro oo hore aan u danayn jirno oo waxaan dhihi jiray mid waxaas maba soo sheegi kari halaabodo bow tiri odayaa baa cuur ka baqay islaanaa baa iba ay lahayd waxaas maba soo tirin kari aadahay. Marka hadda kora waxaa igu dhacday waa yaraa adiga walaahi saaidna uma weynin laakiinse aqli ayaan lahay dhuucil aad u aqli badan ahaan jira markaa yaraa hadda markaa weynaada gorof noqda umalaynaahe aqliga makula soconayo waa kaa duqooba isagaba. Adeera noo yimid aniga eedaday aabahe la dhalatay allah u naxariista naxariisti jana allah sii ayaa isoo korsatay aabahe walaashiis ka weyni ahayd gabadhaan hal isiiyay dhahday waa la isoo siiyey marka calaa kula xaal marka eedo waxay ahayd qof muu malaynaya hadda inuu jiro qof sideedu oo kale ah oo u dad xariiris badan xaafada nasruddiin agagaarkeedaan deganeen alxamdulilah xaafada nasruddiin qisooyinka qaar ay idinkaga soo gudbinayo guryaha qaar ee laga soo gudbiyo waa aqaanaa aboo gurigaasi tidiginka hor uuri jirteed a farxii waa hormartay alla guri alla gurigaas waa guryaha qaar maxaa ku dhahay filan adi aa fiirsata camal oo igu soo dhacdhaca saasoo kale taa waan arkaa. Bis kabacdi waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah aniga waxaa ahaan jiray ilmaha inay ciyaaraan jecel gariirka gariir geedkula dhaho godka lagu shubana gariir yaa yaqaano waree rabqooyo gariir maxaa u taqaanin dhagxaanta godka inta lagu shubto saas loo dheela ay ayda maxaa u taqaanin idinka anaga gariir iyo ay ayaa ukaseenaay eedaday qaraabo dariis maxaa ku dhahay asxaab dadka dadka xariiriye waaye guriga dhanna 200 ka degannahay labadaas qol qol aniga iidaa degan qolka kale marti askale martida nimankaa askale wixii naa ka imaadaba anagii nala seexanaya heer mararka qaar xitaa waxaa gaarna qolka oo nagu yaraado qolka banaankiisa la seexda maadaama guriga jeel weyn uu lahaay oo qeybta labada qol iyo masquul iyo meel barxad oo baakin baabuur ama dhaheeda anaga noo go-need bes ilaah kuma sabadiidee ninaa yimid ninka hadoo imaaday waxaa joogtay maxaa la dhahayay maamo ambiye la dhahayay ay joogtay guriga maamadii marka duhurka bacdi maalintaas duhurka aheed qadadeeni sabaana loo keenay cidaa sab qabtay saxan bariis oo sabaana loo keenay sabti markana loo keenay bariiskiiyaa la cunay eedadeena bakaari aaday iyo maamo ambiye marka maamo ambiye waxay sameysay intay sabixinay suugo baasta karisay waxay tiri hilibkii maanta waaye suugo baasta karina caawa baasta le ku tuuraneynaa hay waayahay way baxeen marka bacda duhur markii la gaaray way baxeen bakaari aadeen miisa qabnaa oo waxa lagu gudgado waxyaabaha heerarka xaafadaha uga baahan yahay lagu gudgadaa qabnaa miiska agtiisa marka bahal gariira iskaga dheelaa dhaydhaydhaydhay haddana meesha idinka aad degan tihiin markaa dhuucil aad tahay qabiil qabiil qabiilaan ku dhex jirnaa intaasoo qabiilaa meesha degan qabiiladaas iyo buraanburka la tirinaay iyo qabiilka mararka qaar qabiilaada ka dhalan adim isku maleysaa saas waa xaafada qabiila u badan marka qabiilkaas u badan leba ka tirsanaaba saas aan isku maleya inaa qabiilkaas ay leh isku maleya marka ninaa ii yimid marka ninkan eedo ayay isyaqaanaan mayaa ninay eeda ilmo u dhashay ninkaasoo la dhashtay miya adiga wuu ogyahay eeda inay meesha deganta wooba soo raadsaday baadiyo ka yimid caag subag oo wadaa anoo meesha gariir ka dhay dhuy dhayda ku hay eedaday anigana waa isku egnahay marka oo meesha noo yimid assalaamu calaykum uun dhah wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaaw heblaaya aabay uuna dhahay eedona badijay heblaaya hebel hebel aabay asan fiiri asaan dhahay ma joogto hadda waa baxday intaan fag dhahay gember miiska ag yaala usoo qabtaa ninkii jug gemberka meesha u dhigay caaga caag saddexle ah oo suba ku wadaa ul aa saas uga taagan caaga dhegtiis caaga maramaa ku xirxirin marku ulaa uga taagan garabkuu saas u wataa macwiistiisa ilaa iyo jilbaha ayay u joogtaa oo saasay ugu xirxiran tahay bis adeerka markaa safaruu soo gala mugta asaga dhan wada boor aa ka muuqdo oo weli bacara gaduud ee boorkiisa aa ka muuqdo anaga meesha marka 11 saac lagu gaaro ama 10 saac bar lagu gaaro xaafada maamooyin qaar xitaa caaga noo soo qaadaho buraan buraan tumanaynaa gabdhow sacad iyo saleebaanka suuradda leh aan ku heeraynaa alla maxay ahayd buraanburkii la dhihi jiray waxaana maamulo waxaa miiska noo fadhiyo mudane ceediid garaad iyo malqabeynta sacad
أدي أدويو يا تهدي له هبل هاي عليه بس أدرك مرك ماشي كمبر كودي جو حويري ما داي محي كوتو يري مكسرة وأيددي يا كودا لا يعود همركا أسان كودا هبل هبل باي دلا الله وانكرنا يا يو سان وايو كان واي كان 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 بس مكاسان كودا هاي أدر إيدا لا ما ربتني ها هو يري إيدا ربي قرمي ماهي ما قاني يا كودا إيدي يو إذا أنبياء إسرائيل إذا أنبياء إنه يقين عمل إذا أنبياء إسرائيل أقول هاي بس أيدو كلا إذا نحن لما تكلم أوجي إذا ما كان الهجرة أيضا أم حل هاي نوت مد مركب إذا نا فرحي أبدو وما كنت أقول هذا بكار آدي هي أنا وصل وأنا عاو جرجة أسوه هنا هي تري مالها كان عنو إيدو وحقول أنا صفيرنا هي شركة سيجارة هي إذا سوى وابن رجوك جو جرت مرقار إيدو محل دي جرى مكو على دي جرى برو يرى هكاس كي تالي جرى سبعي دي جرت موجودة وحاس كوسان سان أريح ما عنداي وابرو أنا برو أو لين دنان لأك عمل وادي وانتو قده كي متالي مرق مقار كبنان كي كي متالي بس أذير كي ماشو إيفر يا مكتين الحمد لله وحاد حيا اللهم صل على محمد إله أفكي قبينك هاي وحاد حيا مرق أذير كي ودالي حي ما تر أنو باور سو صارناي أنو حالي براي مرتد هذا إمادو شاح أوكين بي أوكين ساسا لي برني كان إيدي محل هاي ربا ما هنو كبر ماشى على كل عيارينو وحال لها شكري وحال كل شكري ميسكي إلالي يا كل حين سوقت إتاي سوق الكري سوق ذي عمل إذا شاح يحوم على كرنين قري يا جذال وقلي جرم ده أنت بك صارت شاح يا دبك صاريت وشاح سوق كرين عادم بيوك صو شوي أدير كيا أوكيني أذير كده عاجي بيه وكاني وجيه بناك كرو إيفا ديه قده حتى مجرنوي وجيه وحالي حالي ده هاي أنا ننها دو إمادو قده هسو جرنين على يوله وعلى يرده تارمي ناغا هان بدنا ما موين كنو إمادان أن وابد أقانا هو قفا أقولين مالحا إيه إلا إبايدا بابور ميلو البانا لوغ إمادا ولكس ناغا آن وابد أقانا واي لك أذير كا واي قوح سبي هاي نم والبو أحادة بالي ده نينكستو حدا تقاني حتى قده هجرين هدا عنيق مقانا هاي بناك جمبر أوليغا على يده هاي هاي واي هاي اي فرحيه دا قوه ادير كي عاد بيا اوكي رجل مد شاحنه دبكا سو ساره مركا فينوس على شتا حلقا فينوس يا غوري على شتا فينوس تي سو قاداي لو فينوس قبنا لبدي فينوس ان سو قاداي شكر يا سو اقدغاي دنبسا اوكي وحنا فينوس تان اي ترتر بس غاس نواقتنا غاس كي يا سو ببيعي عاقي غاس كي يو سعيد حن كو لو عبري قجف قجف اي ماي سو دغدغاي جلمدي ودب كي اسار يلو بينا غاس ربان غاس كو عبري بران بر كي ماش هلا قبلاو جلمدي ولابي شاحي سو كري ترموس افي حاس اي جيب سو سي اديركا اي بكير وكين اكتك سو دغو هير ما انداي هو سو بغان قادو يير وا سو بغي وا سو بغ اريو سين اه اوردو حري اي داس كلاه وا قاد سو بغي قول كان حكي حوير ما داي شاه انت نعبي كور سولي كي سولي ولي يي نولشي اي الهي مقلب سولي مسقول لا اقسان ني كان مسقول ربا مرك سولي اهي اور سولي اغير سوغد هي لا كسو الا ابو سوغد سي كو غينا لي سولي غينا أدر أنا سولي كسي كو جينا هدو سو دو دي سوكنو والله شكرا أدر كبايا كو لكينيا انت أدو باد إيدي أدر كبايا كو لكي سوكر يد مال فاني كراني باستا دا مكر سنح دا كبر إيد أم بي باستا دا سكسي كرين لتا أدر كان واسين هاي دي شاها أوكيني أنا من الموق دا مرقاسي بعيد رهيب لاي ملوح دبو سي ملوح وقصو قطرت هبلايا ملو واحد دبو سي ملو اقصو قادي دا ايدن وح اي دانت ملها ادير كان ملها كادي اكو دغن مكسو يعني فك فك ده او بحال له هاي غبل جكدودي كو جرتي ملو واحد دبس او بخي ان ده ادير او مرتي هانو اماد او ايددي رادينا هي اي بيا او جي شحن او جي هي ادير كسو ربانو مروتي او تاهي تير اسان ده مايا هذا سولي لي هاي اي دحتا واي فاهم ليت قبل ذيك ماده اسان ده هاي مايا باي هاي سوتو سو ما انت لو سوي لنا ها كيما لو حلو كينا طلو مسكر ما هي تر مركسك افرح با ابو بسينه وا دبتي انت دبي سلا وحباسي عن بكير شي حد سان قعك سوسي ما
ملب هي سوقا أديركي ماشان مرنا وا استاغا مرنا وا فريستا مرنا وا استاغا مرنا وا فريستا ملب هي أوكي أنا مرك ملب هي مكان فلان أدير سوغي ده حتى هو كيني كراها كلها مرك أسو أشو وتو إنتو سار تقول هو يري نا أديك محاك ها خلدر سيداس وحلو فانسية محيطة حنجر ده إيه بدت حنجر ده إيه بدت واحد واوالي يا أدارك واوالي يا وإدي الربي شكرا هياي ميس كانوا دب قدير اسكا تقوش يا كوكو الحيره فك ليه جنجرك يريد يستاهل دنه نعم انا اولا وريا الهي يا قانو اسلان ورمحي هدو عشا عرك لغا سوريدا ورمحي هد بلاي هذا مضح هذا ورمحي هد بلاي هذا قاب در مسؤولي عن كل حد مس عن جاره ايك وروح محيوان با وار عربات كل شيء يا امي اذيرك وح او ايه ريبطي او إله انت مالها اريد ان تاغنى مكتا هيي علي قف كميس قصوري بعد هيي اذيرك وحالي مركزها وبعد ما لو حد بيسي مقنا ما حالك قيلنا اذيرك ودير الوان ده ولو يسو ناسو كودير اذيرو ويتيري ما داي تعبان بانا هيو سوليك إيكي بانا هاي ماشاني من شح إيكي انتايو وابا قبر يرو شح شح أوه شح إيكي انتايو هادان محاكو هاي عجاري إيكي انتا دانا حالكي غا نايا فرحيو سان داي هي قرد أديرك مصبوش جي أنو إسو ديلا أديرك دا مصبوش جي أو وحيال أهلا سحنو أو وشا سوغل فنا ناسوغو كوم أوصلي نسوليو كون هاي سولي غني أنا ماشي أكي إيمان مسكو شالو يقارا يا سوريغا أدير أنا مركا هذا مسكو اللي محاقي ديه بيس ما أنت أنا كادد مسكو إلي لن كادد وابو لك تماهو ما أخد هذا إيه نوض هذا ما قاني إيجي ماشي قبر إيجي كتيري عاقي سي بيو بطا كان عاقو بحناي وجران إيجي مسكو شي يجي مسكو شي يوكالي أصو مسكو شكو جري إيه دي إيه ما هذا وركي وادر ميسك اكتيس بعد وا ماشي بنانكو اكتي ميسك اكتيس اسك فديستيني وخي وديني ميسك دين عكس سارين استنايا يا يمدي اتري ولابتان ماشي او سو دغتي جيردي ماشي اي ملو وخي ماشي اي دبولاي هي جمبركي اه شاح اسا ساري لو جمبر امركور اوغي جمبر اگا اي جمبر كليتا اوغي جمبركي اگا هاي اه او ساري ما خا كو دهاي شاح ام حال دهاي ملو وخي اساري دبولو ملو وخي سارنا مرك بناكا مو نيك وخ كو خوني كراي وخ سنوي كفكراي asan ku dhaan inaa yimido saasaan aan saasoo dhaan dam isku jira maanta inuu suuga isiyo u dhahay ani marka suugada suugada la kariyo uma leenahay aan ku dhahay baastana mano ka sanaa adeeg suuga qaleel ay soo cunaa is dhahay haddana rooti iyo waxba gacanta ku dhari caag oo wata subag waayo u dhahay sixin ah eedada iskala u xaray ugu dhahay tan kale u baxa bal wax uga soo qaaday ulo iyo soo qaatay oo tabo rabi haye wala uu qosqosla eedada ugu qosla ani ma wala marka asitri marka saayesh u baxa marka dambe ogaatay adeerka suuliga wuxuu ka baday suugada ana wuxuu ka baday musqusha ha hada aha musqusha ku jira magaciisa ku yiri magaciisa ma warsanin hal aan hada musqusha ku jira bas adeerki wuu soo baxay asoo qoslay oo dhul cadeynaa soo baxay ida tim war hebel war ee war war ma fiican ta maashi la isku salaame asoo wiir war gabadhan adigoo guriga ku joogtaahu oo walaalkaa oo dhalay naa waa cirka laga soo rid kaadidii ugu cirisa maanta hal saac halka halkaas dariiqa xitaa ma fariistaan waa sirax meelaan dabada gashtaa meelaha kale raadiya xitaa suuli geey hal saac meeshaan mur in la soo taagnida ileed suuga kariyid sidaa yeeli kama naa i geey suugada ee sheegaysa sumxee tahay aase waa lay ugu qosqoslaad calay kula xaal fariida taay u dhahay adeer kowdi waa iskara waaya dhacay hadda waa gabar yaroo fariid oo shaaxna waa ii keento yiri tarmuus shaaxa kululo ana waxaa lay bari dhiga yare iyo heel iyo qarfo qofku martida shaax dhig tag kasoo dhima u kari alay dhiig jir bogta wax dhana ugu soo daray sinjibiil xitaa ugu soo daray oo keenay afar bakeer waa ka gidi oday kaami ya xisi ya kaab suuci geynaaye marka waxyaabaha qaar qofna si u dhay qofna si u fahantay la sheegay ba suuli aan adeerkaas ay ugu horeysay nolosheyda ma maqleen haddana waa la jooga aday meeshaas la koray waa la iska weynaaday waa la iska guursaday waa soo guurnay intaan soo guurin ka hor gurigan oo la dhisay oo markaas carakaabada lagu shushubay aa imaane liibaan guriga kusoo tusa soo baxay dhahay guriga la geedka ma dambay baadiyo ku yaala hadda xaafad weyba dhisantay ciidir le'e naaga soo gashay guriga
wiil dhalinyaro ahoo dimashigii ahoo guriga seexan jiray waardiyan jira jooge. Astrebel hee dhabti aawe dhabti ariha dhabti aawe dhabtaydi xageed geysay. سبحان الله ملك القدوس حيتي ناقت دبتي دوا بكو طالع دبتي رادني سبحانه والله اجد عدوى دب ايكو هسا اسوير دبت انا كو كينا اي اوير وي بحد اسانا ورهبل ناقت وا بناك وين سغال جير كو دلك رتي مشو كان ستاني انتو يسان اي فيرو ده معالتا ساو شو كان سنة عني ee dhabtay maanta anigu weydiinay smicita laba mar kugu soo laabta intaa meesha fulinay dhabtayda dhabtayda lay kugu haysaay dhabta xiisaare asowir dhabta wax laga wada ma taqaanaa hee dhabta dirintaanay ka wadaa dirin dhab la dhahaa idin kuligiin maqsheen aa idin weydiiya reer commenti dirin dhab la dhahaayo idinka weli ma maqasheen sheekooyinka aan soo gudbiyo qaarkood waxaa ku jiro waxyaaba ani aanan fahmaynin sheeko gabar reer hargeysa kol ila soo wareegtay ila soo wadaagtay waxay tiri surufki bay madaxa iiga garaacday tiri suruf ayay madaxa iiga garaacday suruf hadii lagu dhaho ana surufiila ugu soo dhacaysa digsila ugu soo dhacay mugta surufki intay qabatay bay madaxa iiga garaacday oo waan daqdaqarmay surufka wuxuu ahaa mid ka adag oo jirmiga leh buu ahaa oo dhag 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 bay ugu siisay idhaahday qasada surufiyada ayadaaba diis meesaan ku dhahay digsi dabsi dab loogu wada loogu naam suruf baa dabka la saaray tira sana surufka muxuu ahaa hee walaalay asi tiri waa maxaad u taqaanan geed ilaa video call inta iga soo baxday kan maxaad u taqaanan ha idhaahdo arey galaas la uqaseen aniga mafiiq xaaqinkay dhahay ana alla ani mafiiq mkuu kasaa xaaqin leh kuu kasaa naa kaalay alaabtaana iga raaf alaabtaa iga aruuri leela marooya hadalada qaar hal xabo oo ani aan ka fahmayo malaha laakiinse haddaan gabyaay ahaan lahay af soomaaliga waa weynka ku hadli lahay wax kasta waa kasi lahay lilaasaf gabyaay ma ihi marka okay haddane maxaa ku dhahay guri joogto sheekooyinka soomaalida sababta u doortaa sidaas eh waxaa lagu qalqaaliya hadda farxiyo sheekooyinka caribta suuda sheekooyinka caribta saan waay kan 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 carabi ma aqaani laakiin boqolaartu turjumayso taqaanaa buuxdo number one eedada ee kamid tahay sacuudi carabi ee degan tahay sheekooyina kuusoo diyaarinaa saan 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 adigana waa baranaysaa oo koorse carabi ayaa gelaysaa oo maskax ahaan maasha allah ani wixi iyo waa baran karaa laakiinse sheekooyinka soomaalida ulujeedkayga aan channelkaygu aasaasayba muxuu ahaa marka hore qisooyinka ku dhaco dadka naafada inaan kasoo hadlo kasoo gudbo kasoo gudbiyo saa aniga qisooyinka naafada oga bilaabay bacdeen dad kaloo naafada ka daranaa waa buuxaan aniga saana igu dhacday aniga saana igu dhacday aniga saana igu dhacday sansan sidii aan waxaan ku noqday dhaqtar psychologist ee camal aan sidii ku noqday oo dadka sheekooyinkooda inaan la qoslo la qaraaxis sababta qofka carabiga lama qoslo lamana qaraaxisno imaano inaan qofkii la qoslo la qaraaxis sheekadiisa markaa qofka dhageysta kabacdia wixii sheekadiisa aan ka aaminsanahay ama sida aan markaas aniga sheekadiisa u arko aa usii daayaa oo aan ku dhahaa sheekadaada intaasaa igala yaabka badneed intaan anshax ahaan ma fiicno waa ka reebeynaa sababta ana qofkaa markuu sheekada isoo duubaayo wuu kusoo nafisayaa hoo bilow ilaa iyo dhammaad wixii noloshiisa ku dhacay oo wax dabool saaran aan lahayn oo isoo daynaa ka farxiya ahaan marka dadka dadka siftooda faafiyo meihi waa markaasa qofkii warkuu ku celiyaa waa lasii sheekaysta waxaa ku dhaha saana qurxuboon saan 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 waxaa ka badan inta sheekadooda aan soo daynaa inta aanan aniga sheekadooda soo daynaynin oo idhahay farxiya adiga keliya dhageyso bacdeen iisoo jawaab maxaa igula talin lahayd markaa 3 saacadood 4 saacadood waqti aan geliyo dhageysto sheeko lasoo gudbinaya ma ahaanin okay dadkaas camal maxaa ka codsanaa marka 10 daqiiqo laba oo 30 daqiiqo xitaa waa okay barbaleen mu arko inaad soo koobta muhiimka aan kaala taliyo laakiin sheeka haddaa iisoo gudbinaysid oo aan sheeko kaa sameynayo ilaahow haddaa iisoo duubtay 3 saacadood 4 saacadood dulqaadkaas waa u leeyahay sababta sheekadii waa dhegeystay waa kala baandheynayaa waa soo gudbinaa laakiin ilaa tali hadday tahay ama problem markaas ku heysta ee tahay iisoo gaagaabi iisoo koobkoob dhor cod xitaa kasoo dhinka markuu idhi maal kan kale kan kan iyuu soo gelayo saana iyoo un fahmo iyoona aan kugu soo jawaabo marka hadallada qaar ani marka geelay ma ahaynin xumaayaa laya arkin naagta weyn intaan la eg
استبالين سمحتاي استبالس إجماع ولاي أو بلاي أو تلاي سببتو إيتاي جيل مسوء لقن أني هل إي نريك إي قرب إي أور إي مسوء لقنين لأن هدي هوي دي إلي جوغلت هوي دي إي جيلي حال هايين أوي دي لهاي ها إن دكتور ليبان حتى أسيغا حمرو قرشتي أو قصو قرر أو قصو ببال إنتاق قرصو أركي habeenkii sheekada xakiimina dib ugu laabto ii suurtagelibaysay asaa weydiiyey waxaa ku dhahay arkaale geela saas ee maxaa la dhahayaqay xalaa la dhahayga aamus hal iyo nirig hal iyo maxaa ku dhahaye yaa rati haa kugu dhaxo dhahay rati dheh sidii baa marka ee qabiilada badan rati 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 a ku jiraan waa aragteena umaleyna marka anig waagaas suuligan ka sibaayey haddana marka maalinba waxaa baranaysaa maalinba wax aa barane guuro oo kale hadda anima aqoonin guurada guuro waxaa la lahay ratiga ama awrta waxaa laga kordhiso aa la dhahaa xaa la dhahay anima ka seynin marka idinkana waxaa baranaysiin ana waxaan baranaa hadda moorada lo'da iyo moorada ariga iyo waxaas xerada ariga xerada lo'da xerada geela aa u taqaaniin iyo magacyo kale ani moora le ukasaa sababta inta koofur wixii kasoo jeedana moore ukasaayaan marka walaalayaalo yaalas jafin lixdan sano waa jiraa sax waaye laakiinse lixdan ma jira istaqfurullah laakiinse maxaa ku dhahaye waxyaabaha qaar maqaani maqaanina aqoonta ay kamid tahay lahay taas maano waxaas maqaani aqoonta ayay kamid tahay laxox laxox ma ka siinin ambaruur ambaraar ambaruur waa saxsan umaleynaa canjeerada reer jabuuti ee dubtaan oo haruudi lagu daro ma ka siinin waxyaabo badan oo gabdho reer jabuuti iyaga sheekeeyano aanan garanaynina jiraan maxaa ladhahay laxooxoo kaleeto laxooxda saas walaalay laxoox maxaa laga wadaa okay farxiyo canjeeraad dhahdaa dee canjeero garow yaa garow abaay maxaa laga wadaa masagada oo la kariyo masagada oo qaleelkeeda lagu kariyo hadda ka horaa jigjigo markaa tagnay habeen habeenada kamid ahaa maxaa ladhahay gabar walaashay oo samiday ahaa maxaa ladhahay waxay tiri abtigayaa jabnaay marka markaasi waxay tiri liban he garow baan karinaya walaale garow miyaad cuneysaa ee dhahda marka asoo yiri haa waa cunayaa asaday garow maxaa laga wadaa liban maxaa lagu dhahdaa waxa la cunaya le waa la iska cunaaba hayba hadhow gabadhi waa karisee abo abo caano le mee cinta keyin reer jigjigo baaquli waxaa loo soo buuxiyey caano iyo cambuulo eh cambuulo masigo oo la kariyo eh aa loo soo buuxiyey abohelowne caano waxa lagu dhex daray makuu cunaayo soor ba alaha ka dhigee soorta suugada loogu cunaa bis soorta maraqeeda bis loogu cunaa bis maxaa rawahkana haddana galabtaas ana cashin ku jiriyaa dhahay dumaashidaya israacnay suuqa jigjigaan tagnay isku dhuuq waxa la dhahayaa soo cunay isku dhuuqa leeleefoogeyn camal leba adiga waxaa waaye bataati barando karooto wax oo goonigooni oo la kariyo hal meel lagugu shubayo basbaas iyo liin iyo adduyo lagugu darayo isku dhuuq aaba la dhahaaba dhiibaan isku dhuuqaasaa u keenay garowgaana wuxuu rabaa inuu tijaabiy abuheelaho waxaa loo keenaa ku dhahay masago la kariyey la kariyey la kariyey biseel eh iyo caano geel yaaba ka macaan keena dhowra haddaa cunayn ana cunaa naa farxii magacaa ku sheegta kan muxuu ahay garow baa la dhahaa walaalo abtigay waraa naa casho maxaa siisa dadkii aaba garowba naa waadi ceebaysay waadi ceebaysay waxay garowga aad siinaysid hadalkoodaanba fahmaynimbo abtigay markaa u tagoo kale hadda ma fahmaay sababto ee tahay hadallo waaweyn abtiga wuu ifahmaa hadalkiisa hadduu ii jilciin waa fahmaa ilmihiis mararka qaar hadalladay ku hadlaya waa hono hne ma fahmaay marka walaalayaalo igu qaata ihee igu qaata kistan yaroo qaraaxada ahne waa idinla soo wadaagaye waxaa waaye caadi waa idinka waa laisla qaraaxaysanaa meeshan waa laisla qosla murugle maa la wadi karaa maxamed axmed nairobi wariyaha oo kenyaatiga ahay wax sustiin soomaali b b cda wariyaha b b cda ayaa noo joogo magaalada nairobi kusoo dhawaaw maxamed axmed nairobi dhihi jiray wuxuu dhahay geel oo isugu jiraan niman iyo naago oo dhahayno sidii camal waa marka marka qaar ku qabatay iyo qadar alab waa loo qaataa haa la dhahay waxaa idiin soo daayo dee ugu qaata oo hadday ereg ii gebiyo wax kale daa idinkugu dhamaystiro iska qosla iska qaata idinkoo waxba aa usoo
لا لا بيني إيه كستو هاد الكومنت النيجاتيف انا بلقيس وقرين ما بعد الكومنت يوضع في عن علي يسو هذا قرين ما شاء الله تبارك الله والي ود الصحة اي كان نينك اساسا لكن ناكتي اساسا الله هاي مركب واصح باي واسكو قادرين مركب ولا ليالو كستا يرتقرا حدا نلقو قاتو وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.